gabdhihii ishuulkana yihiin kuwa ku mashquulsiisan ama wax ka sheegaya muuqa gabadhan ku tilmaamaynaa siday xaggan ku imaada maadaama kolleejkaan u yahay mid qaali ah tabias ogaanaynaa in skoolarshib ahaan ay ku heshay maskaxdeeda oo furnaa darteed isla markiisa gabadhaan kubad ku dhacday ay ku sabtay inay suuxdo qofka ku dhiftana u yahabo wiilkii xalay jaad isagoona caawinaya gabadhaan xogaaar kadibsi dareenkeedau dib usoo noqday ku leedahay inay fiicantaas socona karto kalaaskeediis intay u sii soctay weli ay tahay mid xaalkeeda u degneynin xaggaana ku dhacaysa wiilsi meeshaa fadhiyey uuisna wax ka sheegaya muuqeeda iyadana ay taha mid aad عجبتي قروح دي سا كلج كيد بس ما نسي مقاعد أي دديد أنا بحكو برا نيسا ملأ سحة نسيه هيسا كوب جيف مش أو تهاي كورتي صار الصبح ما نسي كوب تذكر شغدون كيسوي ما دان نمشى تكن على سكبرة شق أوسيه ودبنتي سكينة يجور نين مال قبنا أولها أتنا وفرح إن حاجة أنا هاد كيد بكش شغب لابي دون تو حاجة أنا كسود وين يعني شغالة كلا فرب دان ورجينا يعني جود ده جر شغدان عصب إن كسب بحد دون تو حقير نين مستر ستانفورد اللي هذا وكسب بحد يجوري كا أهنا مال قبنا كا وتلمامين inay daryeeshay wiilkiisa kross oo ah wiil bilaaedeb ah uguna yeero magaca monister dhibkiisa darteed kolkaysa ogaatay wiilkaan da'diisa oo ah mid weyn leedahay kuma jiro mushaarkay ku qaadanaysa oo ahaa mid aad u badan ay badelaysa go'aankeedii leedahana waan qabanayaa gurigiis ay soo gashay isla wiilkii xanaanayn lahayd ku arkaysa meeshaa isagoo ku qaylinayaa bihii boto iyo waxtutuurna wada ayaan ay karos iskubaraysa xaggaas balse u yahay mid aan sifican a dhaqmaynin muuqeedana wax ka sheegayaa balse hadalkiisa aan dhegaysanaynn maadaama gabar go'aan lah ay tahay habeensiwiilka gurig isagoo cabsan shaqadeeisa gabadhaan a hadiinay xanaanayso keenaysa sariirtiisii nin cabsansa waa taqaanaaya gabadhii ku dhegaya ee isla dagaalamaysa ugu dambayntii balaayadii uu soo cabay gabadhaan ku furaya maalinkii saa iskuulka gabadhaan ay tahay mid aad uga caraysiisan wiilkaan haatan luqunta ay la gashay xaggaasa kula kulmaysa gabadha quhuxleeya oo koleejkaan yadana dhigata magaceedana loora yahay tahana mid aad u jeceel wiilkii karoos ahaa ay gabadhaan xanaanayso ayana ay uga faaloonaysa shaqadeeda inay tahay xanaaneynta carruurta balse midka luqunta haatan ay kula jirto uu carruur ahayn labadan gabdhood islamarkiiaggaask intaas kadibsi gabdhaha kale ee iskuulkan dhigta cyaalfoodana ah u imaanayaan aaya shaqadoodii qaabtarada ahaana bilaabaya xoogaar kadibskarows oo meeshaas ugu yimaatay lana hadla aaya gabdhahanay taa aada uga masiirayaan maadaama iyaga oo qurxan uu la hadlin wijixuntaana uu la hadlaayo shaqada gabadhaan soo ahayd wiilkan wax walbau u bahan yahay in gurigay u keento imaanaysa sta shanari meeshaa ku yaallay si ay ugu soo dawacdo buwaagtiisa balse ogaanaysa in wax lacagah uuba karowsiinin xakaysa ay ku ceebaysneed nasiibbanaag jaad uu u imaanayo kana bixinaya lacagtii ka dalbanaynaa in markasta uu camaad uga baahan yahay ay siisourig ntayqayl ku bilaabaysa wiilkii karoos aha maadaama maanta uu dhibaato dhexda ka geliyey hase haatey isagana u yahay midba sheekada gabadhaan gabihaanba ay ku socon maalinkiisi xigay ardadai ciyaalfoodada gabadhaan ay luuq soo gashanayaan iyagoona bilaabaya inay u hanjabaan ka siibayna dharkeedii si u ceebaystaan kuna qasbaya inay ka fogaato karoos haddii kale ay iskuulka ku dhec qaawin doonaan isla waqtigaysa lori iyo xaggaa imaanayso kalena celinaysa ciyaalfoodadan loorina ay wudiinasa gabadhaan in iyada iyo karoos uu xiriir ka dhexeeyo balse aaya ay arrinkaa diidayso keliyana saaxiibo ay yihiin fanaankaysa soo dhigtee lori ay ucaddeynaysa yin wiilkaaba ee iyadaan aad u jeceshahay kolejka kadibsi jaad iyo aya imaanayaan dukaan xaggaa ku yaal si uu shoobigaraystaan wiilkaan uu doonaya in saaxiibadiisii jeceelka ku adkeynaysay dhar gu iibiyo intaas kadibs mqadagaskutaala ku wada sheekaysanayeen gabahaanku leeyahay insaaxiibadiisa darteed lacag aad u fara badan uga baxday iyadana ay tahay mid aan usoo jeedin yase ay la yaabayso jaceylka xun ee haya wiilkaan ugu dambayntiisa jad uu gabadhan ku casuumayo xaflad kusoo wajahneed sidoo kalena uu amaanaya gabadhaan hadalkiisi int u waday gabadhan ay ka baxsanaysariyoceebsedaree agoobtii gurigiisi dib ugusoo noqtay wiilkii karoosa uu arkayo iyaguna buuq xagaa ka bilaabaya ugudambayntiisa wiilkaan uu gabadhaan ku casuumayo isla xafladii goor or jaad uu ku casuumayay aqbalaysana koorse xaflada karoos oo sawiro iska qaadaya gabadhaan ay xaggaa usoo raacayso kolkaysa aragtay wiilkan siksbargiisa aeba maqana jooganaqanayso taleefonkeedina uu dhacayay warba ay u haynin ninkii sawirqaadaha oo ka xanaaqa taleefonkaan aad u qaylinayo u imaanaya gabadhaan ka jijibinana taleefonkeedii xaggaas uu doonaya in darbou kaga saaro karoosutaadiidayo ifkiini cilaha ay xili xoola kahysatay laga burburiyey taana karosisna u haadugu murugoonayo ibs gabdhaan karaalgelinaysa ficilkiia haatan samaysay u maadcelinasa sidoo kale madaabnasadeed u badbaadiyey hasaatee isna arrinkaas waxa ba aysan uu gelin ku dhahayna baxnaso maalinkiisa hiia gabdhahan imaanis guriga saaxiibadeeda lori lorina ayaa maan ugu qabanaysa gabadhahan quruxleyda ah ku dhahaysna hadda kadhib in saaxiibadeeda rasmiga ay tahay etna ay u baahan doonin ku casuumaysana xaflada dhalashadeeda ahayd kolejkiis ay soo aatay gabdhaan ey taa mid iskudhex yaacsan iyada ay gabdhihii kale ciyaal fodada ahaana dagaal uu dhexdooda ka bilaabanayo karoos oo goobta simaaday kala celinayo kuleyahaan gabdhahan in aaya ee tahab jeceelkiisao الفوضى تهاب مخلين قارك مدي يجا حاجة سيكوس الصوحة يان اللي إيا دي كو كوري آية كم سير سنة إن آية, إيه سحر تبع كروس سعبد اللوريس سو ومش سوي معطي حنتي أنا مغلي سوي دينيسو إن واحد لشيء جوحي كجيران إيه مرك الأركا سكبري يليسو ما دام اللوري لفتة روحه كيس سوي يا آية, إيه سواء كده إيه أو أركي إن آية إيه كمول skuk ugu caansanaa ay haatan daba cararayaan gabar foolxumo ah iyagii dabkay hoolaca ahaana cidna ay fiirinaynin ugu dambayntii najaad uu aaya u caddaynayo in qofku aad ku jecelya tahay lori isla saaxiibadeed kan caws hadiyaddii u geyn lahaa xafladda dhalashadeeda ayaan inka qaranaysay wiilkaan maadaama iy ogeed in dhoori lafteed ee jeceshaha karows habienkii xafladdeed najaad u damacsanaa in gabadha faraanta farta u geliyo taana aaya keliyae ka caawin karto kolkais ku dhahda waan ku caawinayaa aad iyo aad u ugu farxayo taa sbiid xilligii xafladdaas oo lagaaray ay wada imaanayaan

of kale gacantiisa kalayuu gacanta qabanaya qofkii isagoona ka baryaya inay isguursadaan hahey korontadiisu dib uu soo noqotay jaad qofkuuu gacanta ka hayay wuu noqonaya krows meeshiina ceeb aad u daran jaad ay ka raacayso isagoona aad u carisan ka tegaya meesha kana cariisan ahaya maadaama furaantiga looga baahnaya inay u dhiibto lori maalinkiisi xigay maqaada hidadeedna ay ku sugnayd gabadhaan riixun ihla soo kacayso hidadeed si oo si xun ula dhaqmi jirtay ku leedahay inay waala tahay daryeeshana nafsadeeda maadaama agoon ay tahay taasna aaday ugu carinayso gabadhaan iyadoo usoo baxday dhanka kollejka waddadii kula kulmayso karows saaxiibkiisii ayan isagoona hadiyad farta ka saarya uguna mahad celinaya in saaxiibkiisa ay si fiican u dar yeesho dabiicdihiisna maalmahan ay u muuqdaan ku isbedelaya ku mashquulsasa igitaanka wixay ku jiray mirak dninkii uba xagaasba joogin taas ayaad ugu baqday

ناس كالتيجيان كروس وكليس مش سكو هذي وعي قبل آية هاي بس تلف كيس إنك قابنينين بس ويل كان ومقلع دوا حق أسكس وبحجي ون قياسه إن روحان أي تهاي إس كان يا مدام وحصص تي هذا الذي جاره آية كله هي سي حجار كده تكلم مش كسو مقطعي إدمينيس نالك تاسو ويل كان أهدو سي عبس جلي سي بلا بيننا وعقب دي آية هاي حجار كده بس آية أي مش كسو مقطعي إيه ذا وجه هاي نقف كنا هنا يي كروس خلك بناك كلش كان وردي الباب دي لأنه يا مدام لجوا tagi lahaatabdna y ros meeshaas bu ka wada bilaabaya kuliyahana gabadhan in hadd kadib shaqadaba uu ka ceeriyey balse ku leedahay in isaga waxba uu ahaynin aabahiisna keliya uu cerin karo nasiib xumana labadooda ay ka bixi kareen meeshaan maadaama taleefonyadooda xitaa aysan shaqaynaynin xogaar kadib si maqliya dhabaq cabsicabsi aha uo soo baxayay iyagoona qiyaasayaa in ruuxaantii rasmiga ahaydba haatan soo weerartay waana kuwa ka dhuumanayaa cintaas kadib si wiilkaan uu weydiinaya gabadhan inay uga sheegayso sada waalidiinteeda gabadhaan a uga faaloonayso in hooyadeeda ay geeriyootay iyadoo carruur yar ah shil diyaaradna ay ku geeriyootay waalaaanta haysana labadooda darteed aad uga murugoonaya hurdasa qabata labadooda isku dul hurdayaan maalnkiisiciga e uu ka kicinayo waardiyihii ka soo cerinayna xaggaas gurigiisa dib ugu soo noqdeen wiilkaan uu kasii fikirayay tartanka cusub ee iskuulkooda kusoo wajahan halka aayan ay tahay mid la kabtamaysa wiilkaan iska dhigaysa ruuxaan xaggaas kagatigi rabtay ku amraya inaysan bixi karin maadaama uu cabsi dareemayo la joogtana qoolkiisa